السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أرضي كسو دواد هالكان وداد جنال أوفيشيال أدو برتين وحبرشيديني ولو عمكو قدو جرنا MCH كينا جارهان جبتر كيني سيداحات ايكا هدلاي Maternal Health Service كازو مانتا عوان كين والد دونونا قندونا بدو إله راد إن شاء الله ويد جين ديون بريكناس سيدا عادة أحمر كان هو ينكا انت أور كي ليجيهين وحالا يرهبا إن يكسو زائدا علاس علاس كاسي تيولا يرهبا هو يدا عن كاد الدونا دو إلى إيراد إن شاء الله تعالى حالك مرنك حالك وحبر شذا أم عشر كايدين سو مر الدونا وحنقن دونا إن شاء الله تعالى ده دا جنرال أوفيشيال هدي هدي أتوبة هدي الله تلين وحلا مدا واحد ما وصل قرد كرتا قيبته هوسي أم بس التوس أدي ونلا سو حريري كرو لمبر كان هوس كورن شنا برتن لاتتون أم جيميل كيغا دادا دوت أحمد @جيميل دوت كوم إن شاء الله تعالى ما أنت ويدجن during pregnancy أنا كذا دهنا وعلاس كلا جرب روح بين آدين كانوا كذا زائد أنت لو كذا جرو أوركيسا وحجر تمركان هاي إذا أنت سام أورك لهين يحل أورك إلى ذا هاي إن لو بهي هاي علاس كودين وكل دون هذا سواء كلا تحيانا لو بهي وحي تهاي إن هاي إذا علاس كذا زائد أنت أورك إلى ذا هاي علاس كلا جرب إنه كذا زائد أنا أي تهاي سديت يتوان إلا يلبي توان كيلو جرام هذا عادي يا نورمال كا حلا جرام الله بي توان كيلو جرام إلا سديت توان كيلو جرام إنه كذا زائدو هذه أي تهاي هاي شلوق أهنا حلا جرام وحكير إنتس وآه سديت إلا يو لبي توان أنتو ده حسين كذا زائدو هل كلا جرام هاي إذا أتكو بورن سعات في حتى دي بايو وحكير لح إنه كذا وحكير تضوي إنه كذا زائدو هل كلا جبدة عاتلة زائد كو عاتضة نلا جربه سديد التوان إلا جو لواتني أفر كي جي إنه يكوزو زائدو لكن أنا قال الحمد لله نورمالي وحنوزو زائدو ترقاري ستضوي إلا جو كو إتوان ما داما لا قرتو قبلين عادية انت بعد إنه كود بوضان لباتضة لأن انت بعد إنه كود بوضان دالمضة تاسي أوكيني سمركان ويدجين ديورين بريغنانس إيو antenatal care kii aan ka soo sheekeynay ee booqashadii ay booqan lahaayeen MCH-da inaysan aadin lawaas markuu sabab ah dhibaatooyin inta badan ay galaan hooyooyinkeena saadarida markaan bir pregnancy weight and weight gain in pregnancy are both critical and additive in their effect on pregnant outcome labadoodu markaan waxay critical ay ku yihiin xilliyada markaasi tii waxa ka soo bixi kareeto uurka hooyada waa taasoo loola jeedo uurka hooyada intaysan uur lahayn culayskeeda iyo uurkaasi ay leedahay wax ku zaa'ida hooyadaba sida darteed markii hooyadu wax la rabaa san soo sheegnay in culays ku zaa'ido waayo 12 kg markii lagu dhaho hayaabin sababtoo ah waxaa jirta cunugiiba in laga rabo 3.5 ibidii biyaha ay ku jiraan iyo cunugii la isku daray waxaa la isku dhahay inay yihiin 4.5 kg meesha ku baxday soo galay tuu haajiro in waxyaalo kale ay ku jiraan hooyada sida ibido kale tuu waxa lagu tilmaamay hal kg inay taa 5.5 meesha ku baxday ma soo haray ku kale tan markaan wasaqdi waxyaalo kale ay ku jiraan iyo waxyaalo sii tii qaadanayaan sida dartid markaan hooyadii waxa laga rabo in intaas ay ku soo saaido maadaama lagu dul nool yahay sida dartid markaan waa in 12 kg ay ku soo saaidaan pregnant mother to half weight measurement month about hooyo marka waxa laga rabaa uur kale inay saabirto bishii bimar hooyo uur kale waxa laga rabaa bishii hal mar inay saabirto any time laakiin halkaas mar haday saabirto bila tawfiq lihimaayo lama dhihimaayo waqti hibil waa inay saabirto hadii dhaftay saabir karto waayo waxay saabir kartaa any time waqti kasta ay saabir kartaa hooyadaas soo kaleeto during the second and third trimester kaasoo wali waajib ay ku tahay ama laga rabaa inay ogaato uurkeedii labaad iyo bilooyinka bisha afraad ilaa bisha lixaad oo loo yaqaano second trimester waxaa jirta markaan trimesters wax la dhaho oo saddex bilood ay ka kooban yihiin saddex qaybood ah three ergaas aad fahmi kartaa waa saddex saddex jirta markaan first trimesters ka wixii ka dambeeya oo second trimesters ah bisha afraad ilaa bisha lixaad third trimesters oo ah bisha toddobaad ilaa iyo bisha sagaalaad inay isaabirto hooyada a gain of less than 1 kg per month bilooyinkan hadda aan ka soo hadlaynaa loola jeedaayay hadii hooyadaasi ay ku wax ka yar culays ah
hal kg ama hal kilogram bishiiba is a danger signal. Waxay taas ku tusaysaa markan in calaamad halis ku ah hooyadaas ay ku wajahan tahay. With no weight gain or weight loss being a bemosophia, maxaad ka fahmi kartaa marka hadii lagu dhahay wax ka yar hal kg hadii ku zaa'id waayana halis ku jirta hooyada hadii lagu dhahay oo waxba aysan ku zaa'idin ama ayadiiba oo waxba aysan cunin oo lalabii matag ay dishii oo baaba'day, maxay ku tusi kartaa? Danger signal waa calaamad ku muujinaysa hooyada inay halis ay ku jirtay ku cadeynaysa marka. Si marka waxyaalaha city oo dhan loogu nasto, waxyaalaha loo baahan marka waxay ka mid tahay in hooyada aan waxyaalahaas laga xaliyo, maxaa keenay, maxaa ka hoos giray dhibkan, maxaa intee ka imaaday, in la fiiriyo ma raashinkeysa cunaynin maya, cilad intee ka jirtaa marka, in la fiiriyo la ogaado. And calling for immediate action. Sidoo kale tan waxaa la rabaa markaan in si dhaqsi ah badan hooyadaas intii wax loogu qabto. Sidaa darteed markaan immediate action loo sameynayo waxaa ka mid ah such as food supplementary directly for the mom. Dumarka marka waxaa la siinayaa cunto toos ah kaasoo inta badan lagu soo kabo waxyaalo yiraahdo haddii loo baahnaado oo kaleeto vitaminaad oo kaleeto in lasii sharabo, sidoo kaleeto haddii loo baahnaado oo kaleeto in la siiyo waxyaalo yiraahdo cerbada yar oo la siiyo totahemada oo kaleeto ah, iyo sidoo kaleeto qudaar kala duwan iyo in la siiyo si ay u soo kabsadaan haddii lacala markaasi cilada ay jiraan ama wax la mid ah dhiigyarihii waxyaalahaas haddii ay jiraan. Cunto badan la siiyo, hooyadii la nafaqeeyo, la koriyo intaasi tii markaan cunto badan in la siiyo hooyadaasi tii oo nafaqo u leh oo kala duwan si ay u soo kabsato, saasaa inta badan la sameeyaa intaasi tii marka lagu soo kabo hooyada. Mother should be weighed. Hooyad markii inaysa cabbirto lagula talinaa uncounseled at the available abogenate percent either during perinatal care. Sidoo kaleeto waxaa lagula talinaa fursada ay haysata ay tahay wax markaas ay tila heli karo fursada xaadirka xilligaas intii inta lagu guda jiro perinatal care kaas intii oo kale in loo sameeyo oo hesho iyo when they bring the uterine. Sidoo kaleeto xilliyada ciyaalka ay keenayaan immunizationka xilliyadaas intii oo kaleeto in xilligaas intii laga faa'iidaysto haddii ay uur leeyihiin amase xilligaas intii markaa la qaabilo hooyada la xanaaneeyo si la mid ah loo sameeyo or growth monitoring haddii lacal ay jiraan hooyooyinka inay keenayaan meelaha waxaas intii lagu xanaaneeyo MCH-ka ama ciyaalka la keeno xilligaas intii oo kale haddii ay ku keenaan baaritaan ah cunugina wax iska bedela xaaladiisii inkale culayskiisii wax la mid ah inay ogaadaan ay rabaan xilligaas intii oo kale taad siinay waad ugu faa'iideynay xilligaas intii oo kale haddii lacal ay kula yimaadaan. Risk aboriginal maternal care. Halista markaas intii laga rabo in la ogaado la cabbiro halised ay jirto. Risk aboriginal is a material tool. Waa risk aboriginal markaan intii waa qalab. Managerial tool waaye. Qaab markaas intii loo xalinaayo waaye. For health service. Adeega caafimaadka. Sababta loo xalinaayo managerial ahaan loogu sameynayo waxay tahay to identify in la cadeeyo people at risk ya halis ugu jiro as early as possible xilliyada ugu horreeya oo macquulka dadka halista ugu jiraan in lagu ogaado, sidoo kale intervene haddii lacala lagu arkin in loo sameeyo fargelin oo markaasi tii dhibaatadaas intii la rabo in la bargooyo ama la yareeyo in order to reduce the risk si halistaas loo bardhimo ama loo yareeyo. Sa darteed waa wax lagu ogaanayo dhibaatadaas intii inay jirtay in kaleeto, taasaa marka waxaa loo yaqaanaa risk approach. What is the basic concept behind this approach? Waa maxay marka walxaha aasaaska ah ee ka dambeeyo halistaas intii markaan intii si loo ogaado ama ay u dhacdo dhibaatadan? Wax ka dambeeya ama la filayo waxay tahay waa masiibo dumarkaas intii inta badan ay ka dhaxlaan, taasoo ah markaan intii all men are reproductive age, dhammaan dumarka ee ku jiro taranka da'da taranka ee ku jiro alternial birth disease waxay u nugul yihiin inay ku dhacaan cudurada, sidoo kaleeto death ama dhimasho
ama disability ama curyaamid sida darteed waxaa la isku dhahaa reproductive age group-ka musiibada ay ku dhacdo 3D sala isku dhahaa marka saddexda DM dhibaato u keento waa disease death and disability waa cudur dhimasho iyo sidoo kale curyaamid waa walaha markaas ay tii dumarka inta badan dhibaatada ay ku heeso sida darteed markaas si loogu hortago ama loo cabbiro dhibaatada ay kaga iman karto dumarka si loo ogaado However, as a Castavano Rote, all women are not equal. Dumark Mawal Simna or Mual Simna, Paniare Balka. In Uruku Dor, Mana Lulumu Jil, Iga Massimum, Lakim, Halulu Jil, Defa, Jirkuda, Innocent, Skumid, the Hem Girata, Giver Jikilison, Skumid Mahan. Ati in Lulumu Jil, Lakim, Defa, Jirka, Kofulbu, Kadigia, Wuki, Defa, Badia, or Ahan, Omi Manaya. gabar walba difaaca jirkeeda ee leedito way u nugushahay cudurka meena saasa loo jeeda igu waluma ahan ama uma simna cudur ahaan gabla qaar marka waxaad arkaysaa isbuuc aan hadii la joogo isbuuc askale tab ee jirto xanuunsan tahay leeyahay bishii bana wajir ama halti ay xanuunsan tahay in la arkaa dhici karto sababtuna wax kale tama ahan waxa lagu kala adag yahay waxay tahay waa difaaca jirka kuwa qaarkoodna saan ognahay waxa la yaabaa inaysan xanuun iyo wax bis arkin alxamdulilah muddo sanad dhowr sano inay iska caafimaad qabaan laga yaabaa waxay ku kala duwan yihiin hab yaraatee ma jirto laakiin waxay ku kala duwan inay tahay oo keliya difaaca jirka qof walba qofka ka difaaca jir adag wuu ka caafimaad badan yahay wuuna ka caafimaad qaba mar walba qofka kaleeto oo keliya kan kaleetuna wuu kaga nugul yahay wuu kaga cudur dhow yahay kan kaleeto asaga ka difaaca jir marka saa darteed adduunkaaniti qof ma jiro shaydaan miya waxaa siitay ma jiraan shaydaan qofna ma xanuunsiyo qofna macnaha ma waxaa sanado shaydaan ma aha qofkaasiti waa qof ilaahay caafimaad siiyey waa qof ilaahay markaasi difaaca jirkiisa dhisay waa qof asagana isku naxay oo isku roonaaday sidaa darteed markaan difaaca jirkaa haddii uu adag yahay midmeynays waxay u dhigmataa in cudur iyo adiga aad kala fog tihiin sidaa darteed markaan this approach help to identify tan markaan waxay ku caawinaysaa dadka maada sooyooyinka who are at higher risk ya halis ugu jiro than other with lesser risk dadka markaas ay tahay halista ay ka yartahay taas ay markaan idin ay tusisaa laba qofad hadii hooyada difaaca jirkeedu u liito higher risk waa hadii difaaceedu u sareeyana waa lesser risk waa lesser risk waa oo kiriyay halista markii loo fiiriyo hooyada kale to marka waa approach markaan qaabka markaas ay tahay lagu ogaan la maru cabir la marka ay tahay halistaanisi markan barbus marka ujeedkan waa maxay main objective is ujeedka markan of at risk halistaanity approaches the optimal use of existence resource for benefit of the majority ujeedku wax kale tan ma ahane waa hana gaaniti markan waa meesha ugu sareysa ee isticmaala walxa jira qeyraadka ah si markaas ay tahay faa'iidada ugu badan loo helo ama loo ogaado it attempt waxa markan ay tirisku deeyaa to ensure se loo xaqiijiyo minimum of care dar heer yar inuu daryeel ah dadka inay helaan for all dhammaantooda while providing guidelines for the diffusion of limits or resource to those who most need them halkaas ay tii markaanaytay ay u baahan karaan quantity quantity u baahan in la heego sidoo kale tan ay jirto xaaladahoodii dhanka markaas ay tii limitka ay ka jiraan resources kooda ayagana si markaas ay tii loo sameeyo waxyaal la yiraahdo in loo rego sida darteed markaan waxay u baahan yihiin kuwa markaas ay tahay xaggooda diversion of limit ay ka jiraan kuwa markaas ay tahay laga leexday oo haddana sidoo kale ay ka yartahay resources kheyraadka markaas ay tahay heli lahaayeen ayagana markaas ay tahay inay la kulmaan waxay u baahan yihiin sida darteed markaan who most need them miyihiin markaas ay tahay kuwa waxaan tahay u baahan yihiin oo ay yihiin kuwa adeegaanti ay rabaan sida darteed markaan ujeedku wuxuu yahay in dhammaan dadkii oo dhan ee wada gaar adeegaanayti si lagu hagi markaanayna u helaan kuwii markii horeba aanan helin adeegan in haddana ay helaan ilaa dadku sugmid maahan dadku way gaaraan adeega dadna ma gaarayaan haddii hore aysan ku gaarin oo aadan heli jirin hadda markaan si lagu soo gaarsiin lahaa haddii adeeg uu yahay mid loo baahan yahay dad miinus waxaa loola jeedaa waa hadalkii hadduu daba socdaayee to care si loo daryeelo for all the man dadkii oo dhan laakiin ku jirto but to pay special attention to those
in greatest need. Laakiin dibku wuxuu yahay dadka kuwa gaarka u baahan sida baahida weyn xaggooda ay ka jirto in loo xasmo. Dadkii oran adeega u baahan, laakiin dad ayaga doonanayo. Dadkaasi timicneed waxay tahay greatest need one. Baahi weyn u qabaan, maadaama baahi weyn u qabaan ay yaraysanayaan oo ku imaanaya MCH waxay ku leeyihiin adeega u baahan. Dadkaasi tii oo kaleeto, special attention aan siinaa marka. Daryeelkaas. Diversion of limited resources. Dadka markaasi tii laga leexday ee helitaankoodan uu ku yar yahay oo kaleeto, ayagana to those who most need them. Ayagana hadday u baahan yihiin in markaasi tii helaan adeegyadii tii. Detection of risk factor requires. Hadday u baahan yihiin in laga baaro loo ogaado waxyaalaha halista ku ah oo kaleeto in loo sameeyo. Knowledge of the characteristics associated with poor outcomes. Haddii markaasay tii ay jiraan sifooyin markaasay tii la xiriira dhanka aqoonta ah ee markaasay tii ay rabaan inay ogaadaan waxyaalaha la yiraahdo poor outcome. Haddii xaalad ay jirto wax kasoo bixi kara oo kaleeto, knowledge in la ogaado of the characteristics sifooyinka associated la xiriirto with poor outcome waxa markaasay tii xaalada liidata ay kasoo bixi karto. The ability of recognize in la aqoonsado awooda u leedahay markaas and measure them iyo sidoo kaleeto in la cabiro. Waayo qofkaani tii inaad dareemi kartid xaaladda ku wajahan tahay iyo waxa ay ku jirto in markaasay tii aad u caasmintid ama aad cabirtid inaad aqoonsi kartid ama aad cabirtid. Criteria to identify high risk women. Qaabkee markaanay tii lagu cabiraa hooyadan inay halis ku jirtay in kaleeto. Identify of high risk women can be based on two classification. Si aad u ogaatid marka waxay ku xiran tahay laba qaybood inaad u qaybisid, taasoo ay ka mid tahay marka relationship between the risk factor and adverse outcome. Oo fiiri marka waxa markaasi tii risk factor ah dhibka horta maxaa keenay, xagu ka yimaada, dhiig yar waay, outcome maxaa kasoo bixi karo. Dhiig yar waan dareensanahan haddii la xaliyo dhiiggii hooyadii dhiig loo shubo, sidoo kaleeto hooyadii cuntooyin wax la fiiriyo hooyada adkoodkeeda uu fiican yahay soomaal. Saa darteed markaan waxa dhibaatada maxaa fududeeyay risk factorka ah yaa horkac u ah sidoo kaleeto adverse outcome maxaa kasoo bixi karo. Tusaale oo kaleeto hadda marka waxaan u kala qaadaynaa relationship between risk factor and outcomeska dhowr qaybood, taasoo hadda noo muuqda saddex kamid ah. Saddexdaasi waxay kala yihiin causative and triggering, wax sabab waayo wax fududeynayo. Okay, triggering markii aan lehnan waa condition, xaalado markaasi tii wax keeni karo sida maternal malnutrition oo kaleeto waa xaalad, waa triggering ka waayo. Causative oo kaleeto waxay noqon karaan waxyaalo yiraahdo placenta previa, congenital malformation, low birth weightka xitaa macnaha waa condition naftirkeeda. Triggeringka ay hoos imaanayo marka waxyaalo condition keeni karo waayo. Laakiin waxyaalaha causative leeyahay waa in shay ay keenaan, shay inuu keeno factor inuu jiro, factorkaasi tii sabab uu noqdo amar. Okay, maternal malnutrition oo kaleeto nafaqo darro haddii ay jirto hooyada, markaasi tii waxay iman kartaa markaas hooyada in dhibaato ku noqoto complication ay gasho, sidoo kaleeto dhiig yara ay keento, cudurooyinka qaar difaaca jirka inuu yaraado, cudurooyin qaar ay soo weeraraan, micnaha waxyaalaas dhan way keeni karaan. Low birth weight haddii hooyada malnutrition uu jiro, low birth weight waa imaana. Sidoo kaleeto haddii hooyada lalabiyihi matagi waxyaalahaasi tii jiran condition badi uu jiro, low birth weight ku imaana placenta previa iyo congenital malformation. Placenta previa oo kale way keen kartaa insha allah. Waxaan rajaynayaa in video aan ku arki doono hadduu ilaahay raado videogaasi tii aan daawan doono. Congenital malformation iyo sidoo kaleeto inay jiraan dhanka congenitalka qaab kaleeto ruuxu u sameysto. Inta badan aan kasoo hadalnay congenital malformationka, haddii hooyada manduhuri iyo wax lamid a isticmaaleyso ama hooyadaasi tii isticmaaleyso drug abuse ay tahay iyo wax noocaasi tii oo kaleeto ah, way imaan karaan congenital malformationka. Contributing waxyaalo markaasi tii fududeeyo ayagana sida grand mal tabarate ayeyda oo kaleeto muddo ay soo dhashay ama multibarity ah dhalmo badan ay soo sameysay oo kaleeto, kaanliid waxay keeni kartaa to transfelaya unagii inuu isdad biyo oo kaleeto dhinac dhinac u yaalo, ama se waxaa hooyadaasiti oo kaleeto u fududeyn karaan inay dhacdo prolapse of the cord, cordkii oo kaleeto inuu isqabsado isku dhigo ee dhici karta oo cunugii oxygen ama wax lamida wax noocyadaasiti oo kaleeto ay ku dhacdaa dhici karto. Si lamid ah markaan predictive and associate
predictive and associate marka waxa waaye in prediction lagu sameeyo la saadaaliyo oo markaas ay talo tixraacayo in hooyadan ay tii xaaladay ku jirtay xilligi hore oo tusaale ahaan aan ka soo qaan uurki hore ma dhacay waxyaali in cunugi hore ma dhacay markuu dhashay ka badi indhihii bax way maada cunugi hore macnaa qaliin ma lagu sameeyay cunugi hore macnaa intuu san dhalin ka hor mu soo laabtay intaas inta badiha ay yihiin kanu waa laga rajayn karaa macnaa haddana saas oo noqonaa kortaga loo baahan yahay saana la sameeyay oo kale to hal leeyahay ama association ama si wax la xariira laakiin wax xaqiiqa ina marna bal dhigi karin hooyadan ay tii uurkaana u dhiminay taasi ala ku shaqlay cidii kartaa maqdaas karto ma jirto qodobka labaad waa saddex qaybood asagana biological medical and social condition jir ahaaneed caafimaad ahaaneed iyo sidoo kale bulsho ahaaneed intaasi tiina saameyn ay ku yeelato biological marka loo fiiriyo markaan waxaa sabab u noqon kara age da'da gabdhaha yaryar iyo dadka waaweyn dadka ka weyn 35 sano wixii dhankaas ka ah waxaa dhici karta markaa in dhibaato ay ku noqoto gabdhaha ka yar 18 sano wixii dhankan ka ahna waxaa hadii ay ciyuug gursadaan waxaa dhici karta dhibaato dhankaasi tii ugu imaan karta hooyada sidoo kale interval cunugani cunugi kale inta u dhexeyso ayadana saasoo kale waxay saameyn ku yeelan kartaa hooyada weight gain oo hadda 10 kan ku guda jirna maanta oo aan ka soo hadlayno ahaa weight gain-ka ayadana sidoo kale waxay saameyn ay ku yeelan kartaa marka hooyada waa si aan soo sheekeynin hooyada hal yar oo 12 ilaa 18 oo ay normalka ah hadayna ku saaidina markaan intii xaalad ay la kulmi karto ama inta badan inay ku dhibaato ka bacday inay dhashay dhici karto sidaa Soomaalida inta badan ay u badan yihiin 8-19-11 meelaasid oo kale ay u badan yihiin wixii 8 korka marab inta badan wax yar inay ku dhiboodaan Ilaahay u fududeeyay 11-12 markii yihiin waa kuwa marab qaar suuq ay jirtay ayaa suuq ay jirtay way dhashay hadda leeb socotay way dhashay dadka leeyahay inta badan dadkaasi ay u badan Ilaahayna u fududeeyaa insha Allah hooyooyinka oo dhan waxa u rajaynayaa in Ilaahay dhalmadooda u fududeeyo insha Allah medical danka caafimaad ahaan waxaa laga yaabaa hooyada inay qabto diabetic sokor inay qabto aragga kaadi macaani ama sokorow Soomaali saasay dhahdaa obstetric complication ama si cunuga xaggiisa in dhibaato uu maato ama inuu complication uu galaa dhici karto preeclampsi ama hooyadu waxaa laga yaabaa eclampsi inay gasho ama preeclampsi inay noqoto dhici karto inta uurkeedu leedahay health care utilization ama danka caafimaadka in markaas ay tii isbeddel uu maada dhici karto jir ahaaneed sidoo kale qodobka saddexaad social bilshahan hooyadu waxaa laga yaabaa in ciyaalkeeda ay u xamaarto odaygii qaadis cuno ama odaygii uu dhintay haddana ayda uur kale odaygii uu dhintay ama ay kaltageen ba ayda la xamaarinayso uur u leedahay dhici karto inta badan laakiin wax u badan yahay odaygii inuusan waxba qabanin ama si uu ka noqdo ama shaqaysto uu noqdo ama soo joogo waxba uusan siinin ayda inay shaqaysatay noqoto inta badan marka intaasi ay u badan yahay ama odaygii wax keena baysan qoysku ku filnaan ayda ay damacdo marka in qoyska ay kabto xaaladaasi tii ay jiraan markaan workload waxay hooyada gelisaa inay shaqeysato shaqada markuu waxay qabanayaan shaqo culus inta badan hooyooyinku waa aragnaa guri sida ka qayb qaataan waxay ka qayb qaataan bi arorad in guri daday bi loo aroro sidoo kale too xamaali waaye in dhabarka ay saartaan wixii markaas la qaadayo qofka u geeyaan meeshii la rabo inta badan hadba kaaro oo kale wax u badan yihiin inay suuqa ka soo qaadaan meesh gaariga oo kale ay keenaan alaabtii alaab culays ala soo jiibo sidoo kale to magaalada aan joogno waxaa laga yaabaa ama u badan yihiin in gabadhii kasoo qaado VR oo kale tahay sameyso ama si ahayn suuq inay kasoo qaado guriga ay keento ama in badi ama se magaalada geeska inay kasoo qaado magaalada ay keento inta badan waxaa la arkaa waxyaalo culays inay soo qaadaan birth attendance dalmadii xaadirtaanka iyo economic status dalmada xaalataanka marka waxaa laga yaabaa inta badan inaysan la kulmin dalmadaas ay tii ariir ay ku noqoto habeen ay noqoto saqdax ay ku noqoto ay ku dhiboodana dhici karta inaysan la kulmin economic status dhanka dhaqaalaha u jeedna kulli tole dhaqaale dal inay jirto oo dhibaatooyin hadda workload-ka ay u keento sabab ay u noqon karto dhaqaale dal inay tahay taasina marka waxa sabab ku noqon karta dhanka social ahaan inay dhib ay ku noqoto dhici karto risk screening referral hadii markaan in laga baaro wixii halis ku ah haddii lagu arkino marka in hooyada la diro daima perinatal care is to assess the risk of complications in the later pregnancy ujeedka perinatal care loo sameeyna waxay tahay in la ogaado halis haddii hooyada ay ku jirto complication xilliga dambe uurka ah iyo labor xilliga fasho kale ta oo delivery ama xilliga markaas inta la rabo hooyada in la dhalsiyo ama say ahayn arrange for suitable level of care
مركز إتنا الله سمعيو ولسكوها يهديو محاد دريال هوي عم كفر نو هيل كرتا عم كيكو حبونا لسين كرا سي مركز إتنا الله سمعيو حلست الله بارا هوي دل الله سعانا يتاسوا مركان most of the major problems dhibaatadu badan hooyooyinkaas ay la kulmaan which can lead waxay lug waxay u keenin kartaa to maternal mortality nimasho hooyadii inay nafraado ay u maraada dhici karto cannot be predicted laakiin taas ma noqonayso wax la saadaalin karo wax ilaahay qadartiisa wato cidna ma dhihi karto way hooyadani tii saami aha marrafnu saamadi buxusa waa dhimin tan way dhimin hadda dhimin wax allah ma jira taas ilaahay ku shaqale wax ilaahay wato qadarta meeshiido with sufficient accuracy wax la saxi kara ma ahan laakiin marka qaar oo kale to waxa dhici karto in dhici kartid complication oo kale uu dhaco hooyo gabadhii taabanay ta quraana soo saarnayn oo qalin ay ku dhahan mar gabadhaanta abaan waaye hal badbaadada ay ka diidan aad u jeedid tabarna heenin dhigeedna uu yar yahay aad u jeedid dhig buxayso hadii qaataan wala hooyadan inta xaalkeed ma bagin ilaahay badbaado oo qalaad dhahad waanaha meelasi to kale to ugu qiyaasi kartaa in hooyo siti ay bixis ma ka yeesho sida ay qadarta almeesha ay ku jirtaa xisaabta ku darso laakiin hooyo uur leh caadi ah am dhiig bixiso oo in wax loo qabto diyaarna u ah ma la dhigi karto way dhimani wax walba uu qaban taas ay shaqo shaqo ku leh waa ilaahay wataay aan u dadan inta tabartaada ah except in the case of obstetric or prolonged labor marka laga reebo cases-ka markaas ay tahay obstetric ah hooyo oo cunugii isdad biyaad aragtay oo uusan soo bixin hooyada tacbaanka cidooyin wax loo qabtay diidan amberlongi labo ama hooyo dhalmadeedu muddo ay ku qaadatay oo saas oo kale tii siina section galadin fudde waxaan madahay diidan xilaa sidii oo kale to waa dhigi kartaa hooyada meesha u socota mu bogin laakiin ayuu caadi ah uur ay leedahay ay socoto dambi uu kugu tahay ma dhigi kartid labadan baahda hata qiyaas ahaan laba maana waxa hadda la xaqiijin karo waa dhimatay leh kan maana ma dhibinay leh kan maaha way uur lahaba lama dhihi karo oo u dhiminay uurka radish risk abroad of maternal care can only work if all the women are screened by adequate trained person so galad si looga marka halastaas ay tii oo hooyada xageeda ah daryeelkaas ay tii u baahan tahay waxa uu kaliya ay ku shaqeynayaan hadii dumarka dhamaantooda dhamaan dumarka u baahan markaas ay tii la baaro ay baaraan dad markaas ay tii khibrad u leh qaab u baaran qaab ku filan habboon jami degan u baaran if appropriate referral service hadii u baahantaa markaan in la diro hooyadaas intii loo gudbi meel kale taa acceptable ma la qaadan kara macquul ma tahay and within their geographical logistical and financial meeshii ay gaarisan horta dhulka xaggo u jira dhul ahaan ma la gaarsiin kara meela qarkood access waay meela qarkood in access waay marka meeshii in access ka ina kasoo qaad meesh access ka ma keen kartaa geographical ahaan gaarsiin kartaa horta maya okay in ma kasoo qaadi kartaa meesh for example oo kale tilow meel oo kala dheer oo hooyada tacbaan way ma gaarsiin kartaa imu ku gaari aw fiiri logistical ma loo helo wax logistical sida daawooyin xanuun baabi wixii la mid ah wax u baahan tahay daawo ah ma loo helo logistical ahaan dalabaad ayna loo baahan yahay referral marka scriptura gelinaysan aad ogaatid financially dhaqaale ma loo helo markii meesh tagto ay waxay cunto meelaysa hato soo kale to isbitaalka dowlad lacag yahay wax loo qabashada lacag ay tahay lacagtaas intii ma loo helo adoo free yahay in macnaha waxyaalay u baahnaan karto wax la u baahnaan laazim banaanka u baahnaan doonta waxyaalaha intii ma loo helo some health care system is half established meela qarkood caafimaadka waa mid markaas intii la joogtayo disability and providing maternal waiting homes for women with high risk pregnancies meela qarkood markaaniti waxaa loo sameeyaa adeegyo waxaa lagu siiyaa adeegyada caafimaadka guriga lagu siiyaa samaynta care system have established meela qarkoodi waxaa la joogtayaa feasibility fursadaha oo provide la ku heli karaan maternity waiting homes in mamooyinka guriyashooda lagu sugo waiting homes guriyashooda in markaas ay lagu sugo qof ee gurigiisa loogu tago ama gurigiisa qofkan uu aado lagu soo dhameeyo macna guriyasha lagu dhaliyo for women with high risk pregnancies kuwa halista ku jira where they can wait halka ay sugayaan for the onset of labor close al markaan idu waxa laga baahan yahay hadii aad dareento onset of the labor close health care facility hadii baad dareentid in xanuunay wax ku soo bilaabanayaan
قوابت عثمات كودو إنا تكتيت مش أتوسي دباتيت مش أتكتيت والبربيري توحان دلو بستلات بروبلمس مش أزيتيو عوني قاسي في عالي عالي غابان كارو without occupying the limit of number of the hospital beds ما نلا رابو إن مش أزيتي إسان بوحسي من سريرتا لعال مرغار ندفكي أبادان سريرها إيو أديقى بحيني سيدنا نشكو مدهي لترنو سريرتا يرى أديقى بحيني سيدنا بالعالم sadarri markaa waxa la rabaa diloob goowayo hooyinka ay kala dareenihiin midii markaas ay tii xaaladeedu ay fududahay u dir macalaga marka qar hooyo oo ii sheegay aad dhashay in meeshii ku joogto aad ku ogaan rabto ama hooyada uu shaqo qabtay bibi hajin inaad qoto aad uu shaqo qabtay in ay macnaha ay ku jirto sadarteeda ku fududa leedahay guriyasha aad ku aad adigna markaas ay tii waxa leedahay balato en ingiriiska joo tiimkii kale taas ku soo seexinay si ay igana ay ku noqdaan new patient kuwaas kale tan markaa wax dareenta ii maada leedii taas markaa aad isku kala fududeen hadduu ilaahay raad insha Allah aad maasantiin insha Allah daa bishidini soo boqoshidina sidoo kale taa diya tiin dadku cusub fadlan subscribe noo saara soo kale to like comment and share kana u dadaala soo kale to haddii dadkii hore aad taayad ku maasan tahay wali waanku wili waxaad noo tahay macaamilkan jecelnaan soo kale to kama maarmo la'aantaadana macnaha ma musaamaxayso in waxaan soo doono dhiirigelintii mar walba sida noogu taxantaa kaga mahadcelinaa naadiyad soo kale to waxaan ku dhiirigelinaynaa in mar walbaad ku xirnaato saaxiibadaana aad gaarsiisid casharada ayagana si ay ugu faa'iidaystaan assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu